madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Sheekh Maxamed Islaam Axmed Madobe ayaa maanta daahfuray kalfadhiga saddexaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana munaasabadda lagu daahfurayay kalfadhiga baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland soo xaadiray mudanayaal ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland, qaar ka mid ah golaha wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland, ururada bulshada rayidka. Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe oo munaasabadda khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey ayaa waxa uu markaasi si adaga uga hadlay ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay geysay gobolka Gedo, kuwaasoo uu sheegay in xilligan ay baalmarsan tahay dowladda Soomaaliya shuruucda dalka u taalla, waxaana sidoo kale uu Axmed Madobe si aada ugu dheeraaday dhismaha ciidamada oo xilligan uu sheegay in dowladda Soomaaliya ciidamadii loogu talagalay dagaalka Al-Shabaab ay siyaasado guracan ay xilligan u adeegsanayso sida uu hadalka u dhigay. Axmed Madobe ayaa sidoo kale waxa uu si adaga uga hadlay arrimaha doorashooyinka, taasoo uu sheegay in doorashada aanu muddadeedu markaasi dib looga dhigi doonin, waxaana sidoo kale oo uu sheegay in xilligan loo baahan yahay in ciidamada qaranka ay sidoo kale si adaga uga qayb qaataan dagaalka lagula jiro dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ugu dambeyntii, Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe ayaa dhinaca kale waxa uu si adaga uga hadlay heshiiskii ay dhowaan magaalada Muqdisho ku gaareen dowladda Soomaaliya iyo weliba dowladaha xubnaha ka ah, waxaana uu sheegay in heshiiskaasi uu yahay mid inta badan markaasi waxyaabo badan dowlad goboleedyada ay ka tanaasuleen, waxaana dhinaca kale uu ballan qaaday in dhowaan uu markaasi xorayn doono deegaanada ka maqan gacanta Jubbaland. Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe ayaa markaasi khudbaddiisa inta ay socotay waxa uu ku soo gebagabeeyey in dhowaan uu markaasi soo dhisi doono golo wasiira, taasoo uu sheegay in xilligan uusan u joojin doonin waxyaabaha dhiman, balse uu sheegay in xilligan waqtiga yar oo awgiis uu soo dhisi doono golo wasiiro oo tayo leh. Gobolkii Gedo, maamulkii gobolkii Gedo maanta kulligood Ismaaciil ay joogaan, guddoomihii gobolkaa fadhiya, waxa ugu dambeeya wasiirkii dowliga amniga oo gobolka ka shaqaynaya oo shaqeyn soo ku maqan ka soo tegey, guddoomiyaashii degmooyinkaa fadhiya. Sabab maanta ay uga soo maqan yihiin ma jirto. Maanta gubernatoraha gobolka Gedo wuxuu la mid yahay Yaasir Carafaad, dowladdii barnaanjooga ahayd ee Yaasir Carafaad sidiisii uu mara meel istaagaa, waayo ciidankii loogu talagalay inuu Shabaab la dagaalamo oo hawl galo oo Shabaab la dagaalamo, inay Shabaab la dagaalamaan iska daayay sistamkii dhisnaabay dib u burburinaya ma garanayo. Waxaan waagii kacaankii Maxamed Siyaad Barre 1969 markuu dhashay, saraakiil baa waddanka la wareegtay, saraakiishaasaa loo diray guddoomiyaasha gobollada oo dhan saraakiil baahariya degmooyinka. Ma waxaan ku soo noqonay 69 oo saraakiil baan hadda waddankii u diraay oo ciidan baa qabsanay? Waa su'aal meesha taal. Gobolka Gedo dhowr iyo toban sano wuxuu ahaa meelaha ugu aag, waxaan u malay baar dheeraha ugu dambeysay inta kale ee gobolka gacantay dhowr iyo toban sano ku jirtay. Halka qof ee mas-uulka ah keligii intuu baabuurkiisa qaato oo badaxaawo ka soo baxo oo uu doolo u tago oo ka sii socdo ayuu luuq tagaya oo isna habeennimada uu ka soo noqonay. Maanta ma dhacaysaa middaas? Ciidankii nabadgelyada ee joogay intii la burburiyey bay qaybo laga kala dhigay oo iyagii maanta cadow la isaga dhigay. Sarkaalkii Itoobiyaanka ahaa habeennimo labada loo doolo iyo luuq u kala gudbayaa maanta toddoba habeen ku qaadatay oo leh helikabtar ii doona aw amnigii laga shaqaynayay, amnigii shalay ahaa. Maanta waxaa la leeyahay ciidan xasilin ayaa la geeyey deegaanadaasoona weligood ka dhicin sabab inay saameyn ku yeeshaan, ba hadda waxay gaareen inay guri walba canshuur ka qaadaan. Waxaa la ii sheegayay hal nin oo foornada baa diiday ugaaskiisii intii loo dacwoodaa la yidhi beri markaan dilaad wax sheegaysaa soo gudbi waa doolo. Dowladduma waxbay soo kordhisay mise waxbay dhintay? Ma waxbay tartay mise waxbay lumisay? Taas waa su'aal meesha taal. Wadahadallada aanu gelaynay inaan intaan arrinta gobolka Gedo isku qabanno, arrinta Soomaaliya ay meeshaa ku baaba'do oo tii guud la sixi waayo caqabad kale noqotay, taasaa waxay keentay markaa bal inaan midda guud si aan uga shaqaynayn ka shaqayno. Middaasaa waxay keentay inaan midda guud ka shaqayno bal waddankaana meesha uu gaaray aan dib u xisaga weydiino. Cabdilmajid Cabaas Aadan Fantastic KNN Kismaayo.